نقول نكيو دوكوسية دوكوسية أو كعية أو سورة شهر مارت لا سورة هرة كتاعن أو سيسو على نكي هذا راوي حوي تاشر أنا يصير عشتني ونكي هو كاسو وسدل ده يهلا قبته نكي ما يقول إنه عاود ما نقول سوتشي ذي نكر مرت ما قبل ما يو هدو يسدل يو إما كبا يدك هم سلكا ورواجي هو سيب نقول بري واجي سيب نقول بري marka anigu macnaha horta warkan de baablahay u sheegmayno waayo dadka qaar haday maqlaan waxay oranayaan in meesha ma tageyno saldhiga dhexe dhibaato horta taala raax ma taalo u baad aragsan ba ka warantay waxay tirma seexan een dukhaan ba ku soo cunay u jigeeyay warkiisana wajigu baray een qofku waxa weeye nafta ka baxaysa ma garatay meeshu nolol ma taalo layd ma laha suuliyash way buuxaan qolka waa lagu dhaxkaajaya een caaf ma darro balaayo dhan ba ku dhacaysa marka waxa weey baabulaahi anuu baabulaahi malihi een jeelka saarto lagu xiray ma waxad ka galeysa xagga madarka roofna soo qabsan maxay waxan maxayn waniga naga taana soo qabsan way waxa weey hadaba sidee saldhiga dhex uga badbaadi kartaa saldhiga dhex waxa looga badbaadi kara waxa laga soo galay een hargeysa waxa laga soo gala dhinac hawdka dhinac waxa laga soo gala سلاح ليه قول عضيه حقاس أمال عن قيرته إيو بالجوال حقاس على قصو قله حقاس على قصو قله وأي واحد الروح ريا صلقي هذا حقاس صلقي مداركه صلقي مدارك كوي إلا وان نظيف صلقي مدارك أنا قف وجود تجي أو أركي صلقي مدارك أركي سكوي إلا نيك ماشي شو جانا ووداد وحوي وان نظيف ويان صلقي مدارك هدي له وروح له وأذو قبته وعش و waa iska sharaf waa weey waa meel iska nadiifa hata waa lagu tuun kara marka waxaan ku leeyahay gawaadhida caanaha soo qaada ama kuwa kale gawaadhidaas lagu soo dhex dhunta waa la soo dhex mara meesha ama si caadi gaali caadi la soo kaxaysta hadii saldhiga lagu xiro madaarka ma aha meel wasakh ma waa meel lagu waad ku saxan kartaa waad ku gami kartaa waa meel caadi marka waxaan ku sheegay war xagga madaarka حقا كونفورتا كسوقا ها ها شرعي ورنتا نيو غوداس واحد تري شرعي ربوتا ورنتا ورت ميد ادي شيغي غوداس ورتيدا شرعي غير شرعي غير اما كا فرانسيسكا هادو ورت ددك بدنا ددك نيو دي قربا جوغا ماركا روتا كا هادليو دي وخينا معاي داونيا معا واحد دي ان داون دونا ورت واخا ودايستا شرعي dadka sharciyada waaweyn haysta waa dad tirkooban aniga lafteyda ma faanayo oo ma oranayo sharci weyn baan haysta macnaha beentu ma wanaagsana anuu sharci weyn ma haysto hadda ma fahmaysa sharci weyn anuu ma haysto laakiin sharciga ugu weyn baan haysta 10 sano ayaan haysta oo macnaha kii weynaan maaha waa ka ku suxiga ayaan haysta way dadkiina la daawanaya imisa citizen qof citizen miyuu daawanaya way dhamaateen waxayna qaxootayna dhamaanteen all of us we are refugees soma dhamaanteen qaxootayna ninkan odaygaana sharcigu haysta waa isku midun baan yes gabad ida galatri ana haysta ha gabadhaas mareekan bay joogtaa waa sharcigu weyn bay haysta sharciga weyn ha aya gabadhaas mareekan bay joogtaa gabad ii soo dirfiisa marka anigu sharciga yar baan haystaa fiisa ii soo dirfiiso ar mareekan ku imaado ii soo dir isoo macsuun سأل هدولا توم بايدن وبحصدون ميلها وقالوا يسوي محسون قبل عدا قلعي شرعي وين بانا يستغل شرعي وين حوشيقي وحالي حوشيقي مجرد شرعي وين نوغفة إيدي في سنو صدر عن كسو بحصدنا ماشي واي نوت ام امريكان ستيسن واي واي مرقا وحوي دادبا مكلا لا شرعي يربانا يستا دادبا شرعي يدو قرية او نسكو كرصورين ورطو ميدا ذي شاقي انو ميشنا دار ويتشي كماليه sharciyan haystaan sheegaya wax walba waa sheegaya waxba lama qarqarinayo dad baa kule maaska amnesty dadku waxay ku moodayaan sharci weyn haystay waa sharci weyn ma haystay maxaad ii walaysa ayero refugee baan nahay wadankan ma hooyade baa leeyahay wadanka marka faransiiska ma nagaas kale maxaad beentu sheegaysaa marka adu been baad ku nooshay kaagaasu meel qarisid sharci weyn baa la sheegtaa dad baan arkay mid hebedhayto xarkay mid jareera kule mid meelahan jooga jareera ayaa wuxuu ku leeyahay sharciga weyn baan qaatay sharci weyn sal qaatay marka لو قدم يقانو شقو
مبوحين شروطه اللي قبعنا شروطه اللي قاطع شرع وين شقده ويند لبس النوع حريرك شقيسي ويند مقرن ساي لوقده بيئة هاي ستا ويند مقرن ساي وحدن بيانت قلين ويند مقرن ساي قبرد هادي كو قرنت هاي ويند كنتي ويند دمر كو قرنين وين سقالي صدن شروطه أرقوين مركا شروطه هاس داد كني مبوحين ياني بين بيدك وشيقي dadka been baa loo sheegaya sharci weyn baan qaatan iskali warne weeda yaan umada beenta laga day anigu runtaas ka sheegaya way marka waxa way ha waa iska fahmaysan mid baa kula sharci weyn baa qaat sharci weyn lagu qaat aniga faransiiska joognay wardanka sharciyada waa weyn qaato la yaqaan waa dad kooban ba qof dhahay tubuuti aan luqada aad u yaqaanay dad magaran saahay dadaalay dad magaran saahay laba sano sharciye shaqeynay ya 2 years isku xiga shaqeynay dadka sa sharciga weyn qaata dadka beenta laga daayo sharci weyn ma haysanaadir anagu ma haysan we don't have maison way barnaamijka ku soconaya marka wax aad ii sheegay waxaan marka aad ii sheegay qofka sharciga yar le hadii 3 bilood la xiro sharcigu ka dhacaya 5 bilood hadii liin lagu siiyo amir kula war ma isna ninka sunna ma isteeriga warta dadkan afka noogelin samay oo nuu abjay naga daay dadkan walwalna ma han dadki walwalabaadna leey hebel ka war war qof qof social media soo gala oo sharci weyn haysta ma jiro jaamacadda life kan adeer ka baxnaa anigu jaamacadda life kan ka baxnaa nin life ku jira xaq sharci dadka meeshan ku jira ee life ka soo gala sharci weyn ma haystaan ma fahan xaalad waa ku adagtay marka naga daay barnaamijka way marka waxa weyn een marka waxa idin sheegaya sharci weyn dema ah wax magaran saayo la cunama waa iska de waa tuman ka sarnaan haysano oo de magaran saayo xuquuqdu inay ilowdaan oo aan idinku dhaado sharci weyn baan haystaa laga yaba la bilood ka dibay laga yaba inaan helo markan helo wad isoo sheegay way marka waxa weey qofka duu sharci yar haysto waa la qabanaya wala xiraya waqtiga uu ku dhacayo taas waa sax taa khatar bay tahay arintaas waa khatar it high risk way high risk way topic aan markay ino galay waxaan hadaba ino rabaa inaan ka hadlo ninkaas waxaan leena marka sharciga way qofka daan weeysan deergeysa tag lama oran karo mar walba waa in de laga haraa magarad ya waay hadii kale macnaha qofkii uu ka dhacaya ma hadii qofkii uu ku xaasidaya magarad muuse biixina waxa uu yaqaan magarad imiga bari waxa dhacday wiil ingiriiska ka yimid oo travel document haystay jeelka la geeyay madheera wuxuu xidnaa muddo dheer buu xidnaa ninkaas muddo dheer buu xidnaa markii dambana sidoo kaga dhacay sharciga ingiriiska markaa kuma soo noqon sidoo ku jooga marka mid kalena dirqaba laga badbaadiyo ha marka arintaasi waa xal magarad qofku waa okay taas way aan wali kaadi gabadhaasan soo qabanaya abaldan soo qabtay suuga aan soo qabtay suuga dad badan ba saarnay aba soo qabsada Neer kizart. Ikadi. Dagaalada bariga ka warramaya lacagta la jaranaya lacagta maxay? Ha, meel lacagta uu ka jaray moqti. Waa wadanka dad 6 bilood ka maqalaato. Waa laga jaray ma garad. Waa yahay soo dhawaada soo qabta kash. وحير سوق وحير سوق وحير سوق وتسوق بنيها كم بيرجل لي سوق سوق واحد ان مركا وحو هي هرتو وحن كو دريا هرتا ان هرتا نيو قودب كاس اسغا يا ريما سنتاس كان كبخيا قودب كان دغال كلو كادليا وحا كلو جيرا او ربا ان كان هادلو ان نينكاس عسكري اها ee la yiraahdo ilkacse waa nin habar jecla oo magaran saayay
كم ذا أنت أسكرته ننكاسي قبل دي سي واحد دلي نوح تاني إن الويروية بحبت كلفتي إلك عصارة سمع نكبة تشي اللي استها عاون صوت ده وضي ناكتي سي ولد دلي ناكتي سي واحد دلي نوح باستو نوح باستو إن الويروية بحبت دلي صدنا وهابرج على دي نكد دلي وهابري هو نماكي أرتو فور كيا ها نيو ساسا لوغو اللينية ماش دو مركوذي باللينية هادنا ماركيسي قف حقا كهالليا أولي ريركا اسكعليا لا ماركيسي وحان مرافق نماذا وقوبو عن ريركا نقرمايانو ورادي ريركا ندي اللينية مالون والبا دو مركيني اللينية أنا وحان ايقا نقرمايني ماسكع لسان بل قبار دي سيبال لدي لنك والله ووية كليب كاما داوتين وحان سوقا وان دونا قف كليب كهيار نكا يلك عسي ويني اولا قبرني ديبا هبر ولد شي نوح تاني بان وهيستا نوح تاني بان غوتي بوري صليكا ميشا لا دادو ميسكي سراكيشا وحا وهي وا ليغا سو خده ميشا لي ما سي دين هبل بارو تغي وا لي سو عايي نينكاس هو وينيا وحا او قورن مجاجل ليسته الكا عسي وا نين هبر جلا اما فوركاي marka waxa weey wardadkiini iyo dumarkiini baa la leenaya ninkan muusabbiixii ee suuliga biyaha u dhigaysan anigu waligeey ma arag qof qof kale u shaqeynaya ama adoonimo ama magaraysay magaraysa waxa sameynaya waxa weeye dadkiini iyo dumarkiini baa la leenaya war heedhaha dadkan dulbahantan dagaal kula jirnaa ma soconayse dadkaagi baaba habar u leenaysay miyaad kuwan wax ka ilka casaan ha wooyri wama jajilist ilka casu wooyri somedar gabadhii si wuxuu ku hayaa diisaba wallahi ninkaas Soomaali buu u baahan gabadhii si waxa weeye dhaqtar bay taala waxa weeye qalitaan baa loo diray wax walba waa loo sameeyay xaalad adag bay ku jirtaa waxaana dilay oo dhibaateeyay waa nuux btaani inaan uu ma adeer u yeeway horta saasa la idin leenaya saasa waxa uu yihiin reerkaasi looma ooyaan xeerka markaas ay ugu kibriyay anigu waligaa ma arag nin gabadhiisi de dhaqtarinta askariga qofkii askariga uu ahaa in gabadhiisa xabad lagu dhufanayo xabad baa ogaan lagu dhuftay ninkii ku dhuftayna oog buu joogaa waxa la yiri saa looma eegi karo lama hadli karo war waxaan asugaysaan iyo qaranka ka shakinaysan muxuu dumarkiin annaga u hadlaynaa gar waa wadduuday soomaa waa qaranaysan be wallahi billahi hadda waxaan joojin weydaan gabadha reerkeedan wareys ka qaad wallahi shaqooyin aan laygu aqoon baan bilaabi doonaa intaan ka soo saarana doonaa waa gabadhiil ka case uu hebel xabada ku dhuftay gifti ha loo diraan Soomaali oran doona haddii waa hadlweydaan anigu ma rabo inaan gabadha wuxo ama dadkeeda dhaar rabo inaan gabadha wuxo ama dadkeeda dhaar موف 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 نيو موف انا دافي شاشه هلا قرعه شاشه قرعه واي هو انت وريش اوكي وتصوغ من اسمك دتك صوغ بنيا صوغ بصدا دمرك بركه صوغ بصدا إيه كذي نفتك هاسك قابيه